بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتو أنا وناكسن رمان أغيارتا إقلا صعدت السوشيال ميديا يوتيوب وبسيدي هذا يولي وبرت فيسبوك عن كل أيام يلو البواد ديوكتان وحين الله يهابين وناكسن وعن وقت قايدين وعن هذا إلهين رمان تنبا أين حفدي إن شاء الله تعالى رمان تنبا إلهي سبحانه وتعالى سوا حفدي إلهي أن حفدي رمان تسولي وذا إن الله يهي ان حدو الله يود له ودمو واس ابديت غرين دونا ان مرحله دلك او كجيرو iyo sida wax u socdaan iimaana ilaahay keeno wax cusub waxaan ka hadli doonaa caawa horta qabiilada soomaalida ayaan ka hadli doonaa caawa dad waxa jira ogol oo caadi ah oo xurriyadda dalka aaminsan oo in qadariya xurriyadda hadalka in facebook ama meelaha baraha bulshada waxaa buux dhaafiyay dad aan ujeed iyo waxay leeyihiin iyo waxay ka hadlayaan aan fahamsanayn oo maalin ilaahay keena ku lahay qabiilka wuu dhammaaday qabiilka hadda qabiilka wuxuu dhammaanayaa maalintii farmaajo qabiil uu soo afjaro madaxweynaha soomaaliya maalintii uu soo afjaro qabiil ayuu qabiil dhammaanayaa wari cidid cagaarna ujeedaa diinosan ujeedaa dhammaantii waxaan islaamayaa diinos qabiil buu ka dhashay cidid cagaaran qabiil buu ka dhashay ismaaciil weri qabiil buu ka dhashay kulligiin qabiilaan ka dhalan aniga iyo inta meesha ku jirto hawiye ah ama digri mirifla ama dir ah oo isaaq leh oo hartiga kale majarteenka dadka agaasime maxamed cali ciroole aad idan kuu salaamaya agaasime halgamaasaraa tahay agaasimeyga maxamed cali ciroole waa ku salaamaya dadka marka la xaqiro oo la dulmiyo inay xuquuqdooda ay ka hadlaan waa wax caadi ah laakiin qof walboo reer ka dhashoo farmaajo kureer ah oo mareyxaan ah ama daarood ah inuu meel soo fadhiisto qofka kale inuu fikirkiisa ku caburiyo waa xaaraan soo dhaqanka soomaalidana ma qabto sharcada islaamkana ma qabto 21 sano ayaa waddankeena soomaaliya waxaa soo maamulayay maxamed siyaad bare allahu naxariisto nin mareyxaan oo reer diini oo reer dalal oo farmaajo adeer u ah reer diini oo nin reer diini ah reer dalal maa farmaajo reer dalal ah oo farmaajo adeer u ah 21 sano ummadda soomaaliyeed waxaad ku hayseen caburin inaan la hadli karin oo qofka fikirkiisa uusan cabiri karin oo qofka uusan ka hadli karin xorriyadiisa hadalka laakiin maanta maalintii bala joogaa waa maya wax yarba idin tusayaa si fiican ii dhegaysta igala anaga telefoon ay soo galay qabiilka la yidhaahdo hawiyaha kuwa badan oo ka mid a la dulmiyey wax yarba idin tusayaa fiiriye lafta la yidhaahdo sacad ee habar gidir ka dhalatay duduble oo iska leh hadda duduble hantida soomaaliya maanta taala duble iyo shiiqaal ayaa ii sheeg ugu hanti badan shiiqaal rag baa afduubtay nin la yidhaa lugo dheere cabdiraxmaan dheere cabdiraxmaan dheere iyo lugo dheere ayaa siyaasadooda afduubto ayakaa iibsaday aqalkii sare ayakaa wax iga dhaaf duduble oo shirkadaha ugu waaweyn soomaaliya iska leh dhulkaa lala jaray lama siini waxbo waan faaqidayaa laakiin sacad marka lafta sacad la yidhahdo habargiga hadda yaa waxba la siinin hala siiyey wasiiru dowla waxala siiyey wasiir ku-xigeen aan naf lahayn xanaanada xoolaha iyo nin biimaalne ha laga dhigo wasiirkii farmaajo uu ku taliyey asoo intaas colaadii adeerkiis maxamed siyaad barre ee jeneraal ciidiin dhex martay qaba ma xogo wasiir ku-xigeen uu siiyey bal dulmiga farmaajo uu sameeyey idii sheegayaa adiga qabiilaa farmaajo ku taageeraysaa qofyo mariixaanka ah daaroodka ilaahay uu ka dhaliyey oo qabiilkaas ilaahay uu ka dhaliyey farmaajo waxaa ku taageeraysaa qabiil laakiin waxbaa idii sheegayaa farmaajo wuxuu xilka ka qaaday abaanduulihii ciidamada xoogga dalka cali baashi oo nin habargidir oo sacad ah wax khiilaa looma sameynin commentidiinu akrinayaa aniga waxaan boonti qofka waxaa la rabaa inaanan dulmina lagu taageerin dulmina aan galab lagu siinin uryaha adiga waxaad farmaajo ku taageeraysa waa qabiil waa qabiilkaaga haddana ayadoo qabiilkaagu uu yahay ma ogolid qofka inuu ra'yigiisa cabiro xorriyaddiisa hadalka uu ka hadlo qofka biiri dastuurka soomaaliya iyo adduunkaba wuxuu qabaa qofka inuu cabiri karo waxa xaq uu u leeyahay oo ah xorriyadda hadalka aniga xorriyadda hadalka wuxuu ii siinayaa dastuurka ii baneynaya inaan hadlo oo aan hadlo oo aan cabiro fikirkayga dastuurka soomaaliya ayaa wuxuu isiinayaa inaan aniga fikirkayga cabiri karo cali baashi oo abaanduulihii ciidanka ahaa ayuu xilka ka qaaday farmaajo wuxuu ku bedelay cabdilaahi cali caanood oo nin reer diini oo mareyxaan ah oo reer diini ah oo reer dalal ah nin mareyxaan oo reer diini ah oo reer dalal ah oo la yidhaahdo cabdulaahi cali caanood hebel
فرماجي كدب اسكو سو دعان محمد عبد الله محمد انت كلا ترسلان نك ساعه انو خلك كا قاده فرماجو ايو وخي وديباي عبد الله علي عانود هبل او كدب فرماجي اسكو سو دعان ايو خلك ابان دولنمد عيدنك او سيي علي باشو نس علان خلكو كا قاده حدا دين ما جرتين اوسي لها امنين كلا وزنجلي امنين كلا حرتي انا اوغادين وخبي اها لهد عبد الله علي عانود oo hadda darajada qaaday waraa fiiriyo war ilaahay ka baqay waraa hawiyo hawiyo waxa in la yahay wallahi billahi talaa farmaajo dulmi idu ku wada magac ilaahay idu ku dhaarana war abaan duulihi ciidanka oo aha nin sacad ayuu xilki inuu ka qaado habar gidir ah oo hiraaq ah oo hawiyo ah ayuu wuxuu u dhiibay cabdullaahi cali aanood oo mariixaan oo reer diini oo reer dabal ah oo xataa reer dabalka kore oo farmaajo ma aha farmaaji asiga laba aaba kadib maxamed cabdullaahi maxamed waa isku soo dhacaan محمد عبد الله محمد كذب واسكو سو دعان اوكي الباشا ميل قور عبد الرزاق بهلاوي او اغاسيمه غوده وزاره ورفافنته او وزارتها هي شغاشه اي صدخ دي الا حد او كاد كيريد مقدشو دليلده سعدك او ديداي ان عجلدها او كوبيهيو اسو ديدن ان قرنكه وخي وليهي او بخو ايا يريسو اي فرماجي اي مصطفى دخلو اي جروب ان اسمهستان خلكا وخا لا يري خل مصبخا لوغو هله مسوماسو yiriso wuxuu yiri saaxiibkay wasiirka warfaafinta waa saaxiibka hadda wuxuu yiri musuq maasuq lagu helay waa wax farmaajo u soo dhiibay macnaha maxay yeelay bahlaawi waa nin sacad oo reer barqallaah hadda yiriso laba maalin ayaa wasiirnimada loo laba maalin markii wasiirnimada loo magacaabay cabdiraxmaan yiriso injineerka si sheer gareeye bliis yiriso markii laba maalin wasiirku uu ahaa hadda gabar waxa arkay meelaha dhaacala su'aalaha hadlay araban la hadlay wiil kulo meel ka soo hadlay oo ilaahay ka baqa war maxaa ilaahay laga baqaa farmaajo ilaahay ka baqaynay reerkiisa tul marabtaan idinka ilaahay ka baqaynin ma ilaahay naga xigtaan ilaahay nagu handadaysan muxuu yahay idinka ilaahay ma taqaanaane maxaa yeelay war bahlaawi laba maalin kadib yiriiso xilku ka qaaday ninka reer barqalle meesha joogay cabdisaaq bahlaawi xilka ayuu ka qaaday wuxuu yiri musuq maasuq ayaa lagu helay waxaa wasiirka ahaa wasaaradda nin la yiraahdo maxamed cabdi xayir maareeye isaaq ah war maareeye musuq maasuqan uusan bahlaawi ku helin hadda yiriiso waa laba maalin wasaaradda u magacaaban ilaaha soomaaliya idinku dhaarjay idin unte uu bahlaawi ku heli kara muxuu yahay oo la leeyahay fiiri maxkamad ma soo xukumin garyaqaanka guud muusan ku helin bahlaawi wax dembi ah si fiican ii fahma xeerlaaliyaha guud muusan ku helin wax aqiil oo farmaajo aad siinaysaan ii sheegi kartaan oo aan naceebka sacad ahayn iyo habar gidir iyo hawiyo ee farmaajo ku jira ma ii sheegi kartaan si fiican ii maqla naceebka habar gidir iyo hiraaq iyo hawiyo iyo sacad xataa diri dudubliishe qaal wuxuu kula diriraya jeneral aydiida la socdeen agoonyaran ka hadlaya abgaal sidu wax ugu qeybiyay isu u galay farmaajo bahlaawi musuq maasuqa lagu helay ma garyaqaanka guudaa ku helay ma xeerlaaliyaha guudaa ku helay ma maxkamaddaa ku heshay yaa ku helay yiriiso waa wasiir ninkan waa agaasimo guud haddaysa sacadnimo lagula diriraya ninka la yihahda bahlaawi haddaan sacadnimo xilka leyn iisheeg hadda warqadaa loo raaciyo leya wasaaradda ma soo geli karta okay bahlaawi iyo calibaasha ayaa haysa abaan duulihi ciidanka oo lagu bedelay cabdullahi cali caanood oo nin mariixaan oo reer diin oo reer dal oo farmaajo laba aba ay kala tirsadaan ayuu ninka sacad ku bedelay calibaasha bahlaawi wuxuu bahlaawi musumaasuqaa lagugu helay xilkaa lagaaga qaada maaha waryaada fiiri adduunka xeer baa ka jira qofka markuu xataa uu qof caadi yahay oo da' uu noqdo beeshin uu noqdo oo qofka da' weyn uu gaaro wuxuu xaq u leeyahay wuxuu cuni lahaa wixii ninkaa labaatanka sano meesha soo hayay oo asi xanaanaynayo wasaaraddu faafinta hayay in maanta sacadnimo iyo habargidirnimo iyo hiraabnimo iyo hawiyinimo lagaga ceeliyo masaasaa qof walbo hawiye si fiican ay dhegayso caawa si fiican ay dhegayso qof walbo hawiye xabsiga sugaya maanta ugu dambeysay sanbalowsha wuxuu u wacay idaacadihii xamar wuxuu yiri qaraxyada magaalada ka dhacaya ma sheegi kartaan wasaaradda warfaafinta ay ku shireen nacas walbo hawiye waxaa la rabaa in la adeegsado hadda korna waa idiin sheegay markii salaad gabeero nin waceyslaha maxamed siyaad oo farmaajo adeerkiis maxamed siyaad barro farmaajo adeerkiis markuu toogtay waxaa lagu bedelay xuseen kulmiye afrax oo nin waceyslaha hawiyaha lagu sheegaya waa dad noocaas ah mararka qaar waxaa islaama damiirkooda iibsadaan war maanta waxay maraysaa markii qur-aanka uu ilaahay uu ku yidhi alaysa rajulun minkum rashiid alaysa rajulun minkum rashiid gabdhihii hawiyaa maanta carcar ah oo meelaha ka qaylinaayo raggii way baabi'een raggii eber xaniyihiyaa la siibay mid walbaba meeluu ka soo hadlaya carab adaa hadli karee hadal carab adaa hadli karee maanta hadal
عربي أنا ما هذلي كري وحاسن كل شيء هذا وريح على باشا حلك لقى قالي عبد الساق بلاوي حلك لقى قالي أجاسم واحد وزارة قرشين تجوا وصعدة حلك لقى قالي وأمسى أي هيسا صعدة سبتح صعد مية هيسا أجاسم وزارة عفمات كنت جوا لقى قالي حلك أفر إيه لبورك بيت جوا لقى قالي شن كند وربيجي لجوا نبريت نمري حارو ريد دينا لقو بدلية أبقى الفيري أبقى الفيري لفت اللي راد أقوير أما هرتي أبقى البا هرتي أبقى البا هل وزير حنو أمني على سيه هرتي أبقى لون وترد عركته أنت ليهن أقوير لفت اللي راد وكل شيء على مهدي وحيله لسيه مجرت محيله على مهدي محمس هذا الله دره على مهدي محمد سيد أي ولد الرين فرماج صاحب القدر يهراب إيه ولد الرين يهويها كلام ولد الرين محمد سيد أي ولد الرين الحلو قال مره قول كبراد وحقوق ولا مجرد وحد موحام في سنة ما أنت إن أنا جه هو يدي إيه أديك هو يدا عنصر لقى قاضي وقات عبد الله على عنوت حلي بانو إيه كي من عبد الله إيه إيه جذي إيه إيه جرو إيه إيه وزير كريمه جودها إيه فضلك أو جحل إلى هذا أو أفرنا تسا عن كدقين إن عنصر تهوي ذا إتي هوي ذا أو قاته وحاس الدولة نمده وأن جروا إيه بوساسي إيه كسمائي عبد الله إيه جربهاري أن لقى كين عنصر دولة نمده فرماجو ولا ما دولة نمده نوع عسا دولة نمده فرماجو ما أنت ونوشي جاي وضو إيه بنت إيه هذا مقدشو أنتو فرماجو جوجي حتى أنت لا دورت أبريل إلا هذا شن إيه تمر قرح كبدنا كده عليه وحال انتي صدح بقول يصدح قفوض صدح بقول يصدح قفوض يا حمر كليه كل ما تهويه صدح بقول يصدح صدح بقول يصدح قفوض اي هويه اي حمر كل ما تي هل هبين يا ارك فرماجو كتعسينا يا ودها وا كخما يدك انتي ما عرفتين جوابته اميه محايل وحبك بقلين اروى كاس قرح كن عقر بهاري اما بار دير ام عبد وار هدوسن فرماجو كتعسينين ودن النمذا أت يشيء إنسان منوع عسا ودد ودد نمذا فرماجو أنا كفرماجو نك أجوهريو أنا إذا أنا إذا إذا نك أجوهريو إذا إذا فرماجو فوذ يعي فوذت كفرماجو أنا أها فرماجو يولاش اسمه دشل هلس وأسكو عقلي فرماجو يولاش اسمه وأسكو عقلي بحيتري ولاك يا ولا سعر إسلام تاسعرته إسلام هوي وحوم سعرته إسلام هوي قول هويه ولقد نحاول مسحرين قول هويه ولقد نحاول مسحرين اي ولالكا اي سحره وامد سحر كو قبصده اني لي ولا شيء اي ولالكا اسحره وامد الصوماليين اي هويه مسخخه كقبصو سحر كو قبصده قول هويه ولقد نحاول مسحرين الهنا الان كما قلنا ان سحر برنو يصير واحد الله سحره لكن إذا كان كوي لبعض تنسنا ودن كسحر كسوما مولاي كوي لبعض تنسنا إذا كان ودن كسحر إيفال إيفرماجة فالك أربعة وفير صدو أول نقطة إذا كان كوي ميت يعني كمكينين حد نقل على عسينة يساء قبل أن مرسلها مسكعة كايسة معناها قد يدى مريحانا ربطعين القديس تساسة عني قفها من وركة وركة قولن أنا جمرنا ما آمين أي دب عسر أو رئيس تمرك اللي يري جبرنا كآمن بحي دب عسر ولقيس كمشي قايرين مصر هذا المريحان هين دب عسر ولقيس كمشي قايرين مصر هذا المريحان هين جبرنا فرماجل الله تقو ورئيستي معناها مصر حدا وكش قاينا يا ومصر حدا مريحان يريرك فرماجو وكلش وقاس كعدوك سلام يا وقاس كقال جعلوا عليكم السلام ورحمة الله وري الدرج القوية عوانين أضيع ننكلي ذا دبع عسر ولقيس كما شقينين مصلحات آن وإهين مصلحات مريحان مركي اللي يريك بلد فرماج الله تحاور يستي وحاور يستي وحاور يستي مركي اللي يري إن دبع عسر أيان كأمين بحي إن أنت لقيشته وحي الله إلهي ولالك يا ننفي عنا قبل هويا قبل هويا ناقحنا أو سحر رئة حد ولالك يا ننحنا وأقص الناس وضدك بلانتك قبحي oo aan isheg naab hawiye iyo Soomaali kale ku jirtaa digli mariflu naxbayay digli mariflu kale jibiyay hawiye kale jibiyay Soomaali weyn kale jibiyay farbaajo hor usocodna malaha aniga say ku qaata Cabdirisaq Baalaawi oo loo maalin joogay ayaa musmaasuq lagu helay
سيكو قاتا سيكو قاتا هوية أيالا كلاسر سارة يا مانتا هوية وامد هوية وامد حد كورن أني قبيل إسلامتا إيه كدرة فرماجو والله الله عاونا والله الله مرصودة أدد شرف له مرصودة وأدد شرف له مانتا وحق أمي سنة إذيك إذا هاي مرصودة سانة ومرصودة سانة حس على غيره والله بالله تلاه يسوي هلك إني سدح بقوله مرصودة سدح بقوله ويلا مرصودة أو أسكر وكذي هو مهلك هو هدو ما أنت ولا نسوي مهلك هو لقمة يا مرصودة إني أدق على ما نسي أصد فرماجو وتو يميت فرماجو وتو لقمة يا أبو موسى كقعد اللي هين تريان نبض سجدة نكلي رادو إيه نن قافو موسى ودي بلا إنسان بلوشي مو واحد إذا لنتهي مرصدة وضد عقل البدن مرصدة والله جاي أبا إن حس على قيري أمانان حاس كفر ما جاء أمانان وواحدة إكرة أي نافع وسلام يا مرصدة حس على قيري إني أمانان أو أمانان إيش شيء نك اللي رادو إيه نن نن حاس كوا دي إكرتا لكن هذا أريك تيد قف مرصدة وفر ما جاء أمانة يا مرصدة طلب ما هي وشيطان وشيطان هذا أريك تقف مرصدة أو فر ما جاء أمانة أو فر ما جاء جعل والله يسويه اهين وفرما امر صدق وسهين وشيغته سومالي قبيله ولا شيكتا اني ما انت ودي كرا وحن اهي ورغي قبيله ولا اسك شيكتا لكن حس على قيري اسلانتا مرود فرماجي اني امانه ودي كرتا ور وحا دغيسن واي انيغا فرماجا نين في انا اسلانتا فرماجا حن ور فرماجا نين حن اه اسافا لو اه سعرك اي ولاش وحي شيكتا اساوده أسأل قبل إن نجاك قبصدي، أسأل مسكح لك قبصدي، أسأل أنا هوية يدق لي مريفلة يدير يوحي لنا ربعين وسكوت ديره، إذ أن مريحان إدارات أن أهين مريحان ولي الدونك إلهي يقولنا أبني يا هبر جديد أبقى لي هرتين منك اللي من جرتين الدونك إلهي في الماجي وقاعدين في الماجي وحنا أبني يا وقاعدين أبقى هبر جديد مجرتين يشغال انت سن عبيه ما بعرك كرابة ما بعرك كريلا عبك تو عرك روح انت سود جيس من نعس وفهد ياسين لذا دور غيره وحسنة وهو يدي سن ايتها ليلة كسر ليلة كسر ايتها اسلامت وقوانا اذا جاء يلا على تو مريحان مريحان الماء اسلامت ولا شنو مريحان ايتها اهوس تكفر يلك تو حقوش يجاي ان اب هو يكجرو وحا انيق ان لا يابنه عاوة اذيقان هدى غير اوح ليراوريه مش بوجي ده أو هديها أوسو طبعا ناقة وريرك فرماجة أوسو الجوابي سا طبعا ناقة وريرك فرماجة طبعا ناقة وريرك فرماجة يا أوسو الجوابي سا أنيقة حدا حدا هالله أنيقة حدا حدا هالله يكومنتيز في الكواب بضانا وكسو عيناي محايا لريرك فرماجة وكادا شيء يريرك أن هاوية اللي رادو اسكو من معها فيري اسكو من معه ما حيكو كلا دوغي متخانين رير كان فرماجو وكلا شيء ما أقوله حرية ده هذا لك ما أمين سنة قفك إنو هاللي كرو قفك إنو هاللي كرو أولي هاي إن دستورك أسينا يو أما وح أسينا يو ما أمين سنة رير كمريحان لي راي فرماجو وكلا شيء ما أمين سنة إنو هاللي كرو ما أمين سنة حرية ده هذا لك إلي عادة هاي وحي لدر رسيهين حرية ده هذا لك وحي لدر سيهين آنيقا إنان فرماجة للاي أيو حق بان أولاي هاي فرماجة ومدحويني سوماليا كوو قوزار إي عناصير أيا قبيلة دي سوماليا دورن قبصدي قال جعل والا قبصدي بعد عدد والا قبصدي ددوب لها شاقين إن هبر قدر هشاقين هبقى الأشاقين مجرتان هشاقين وقادين هشاقين حد سوام إساق هشاقين سمرون هشاقين إن بيمان هشاقين حوالله هشاقين ضدك يورن والا قبصدي دولة النمذي صومالي يردن شخصيات أيها جيبك قشته ونعيب قبيل يكجرو وح باسو هذا أنيق وح عن كتل البام عن كثين أيها دولة النمذي صومالي يردن ميلكو حرته حدا هذي شدو حالو قولي نعيب قبيل أكو كجرو ورياده وحب إذي شيء يا ورباهنتي يردن عفق قبطين ما أنت وزارتي ورفافنت وحقوق واحدا إذا عدي حمر كويا لو رن سنبلو شاو وعي
waxaa tiraahdeen wax bariixaanka mariixaan ka soo horjeeday iyo farmaajo ka soo horjeeday lama sheegi karo. Amiin Caamir laaluush ayaad siiseen, yunifersal laaluush ayaad siiseen, hon kabel laaluush ayaad siiseen, dadkii oo dhan waa laaluushteen. Maxaad marka u diidaysaa aniga inaan soo fadhiisto, aniga xoriyadeeda hadalka iyo fikirkayga cabiro? Maxaa loo diidayaa? Maxaa loo diidayaa inaan dhaho hawiye waa dad fiican? Maxaa loo diidayaa hawiye waa dad hoggaanka dalka lagu aamini karo sida Xasan Sheikh Shariif iyo dadka kale lagu soo aamini? Maxaa diidayaa marka cidlayaha Shariif iyo Xasan lagu aamin lagu aamini karaa lagu aamini marka cidlayaha hawiye waa lagu aamini karaa? Hawiye waa dad ogol in xoriyadda hadalka sax ay tahay. Weli ma aragteen Islaam? Islaam baa maanta waxaa la yiri waraysi xalay la qaaday kasoo jawaabtay. Islaanta nin ajnabiya qaba ilma ay u dhashay, adiga war kuma furno. Islaan yahay farmaajo ilmaadeerka ay yihiin, wax waraa kuma furno. Maxaa yeelay adiga nin ajnabiya ku qaba, maxaad farmaajo ku difaacaysaa? Ninkaaga la seexo ogaada mid baa idiin sheegaya. Islaanta ninka qabay kureer tahay, hadduu ajnabi ku qabo ajnabi ayaa kureer tahay, hadduu mariixaan ku qabana mariixaanaa tahay, haddii anigoo sheekaal aan ku qabana ninkan boqorka la yidhaahday ceerka ah ee maansha ah hadduu ku qabana kureeraa tahay, ilmahaaga reerka ay yihiin ayaa adigana aa tahay. Marka dulmiga iyo buktiga iyo waxaad naga gelaysaan reer dalalow naga dhaafa dulmiga. Nin baa waxaa la yidhi maqaalid buu ka istaagay addakoor, wuxuu yidhi waryaada hadda nin farmaajo kureera wuxuu yidhi la yidhi waryaada markay mariixaan iyo muslim oo dhan isdagaalaya intay joogteen, hadda tii ina dhacaan ka baqaya, haddaad farmaajo reer dalalow reer diini aad bar qabanina wallaahi billaah talaa xun baa soo socda. Caawa habeeno badan waa idiin sheegay, caawa aniga warkayga meel ku qora, farmaajo laba sano ka badan ma joogi kara Soomaaliya. Farmaajo laba sano ka badan Soomaaliya madaxweyne kama noqon kara. Taageer ku taageer mariixaanimo, ku taageer reer diininimo, ku taageer reer dalalnimo, ku taageer daaradnimo aday ku taalaa aniga. Laakiin diiday qofka ugu horeeya farmaajo mucaarada ahay farmaajo iyo waa diiday Cumar Cabdirashiid ka jeclaa farmaajo. Farmaajo ma yaqaan hogaami siyaasadeed, waa qabyaaladiiste, waa nin nacab qabiilada, waa nin aan na siinin xuquuqdu aan lahayn, waa nin raba in qabiilada Soomaalidu ku tunto. War nin aan weligiis alliis reerkiis xildhibaan naqanina kulli wasiiruu ka wada dhigay, nacab qabiil inuu ku jiro ninkan farmaajo la yiraahdo madaxweynaha noo ah beerka lagaa dhufay. Maxaa yeelay madaxweyne waxaad samaynaysid waa wax qalad ah, waxaad samaynaysid xuquuqdii dadka ay lahaayeen ayaa ku tumatay. War dagaal aad ka fiirsanin ayaad madaxweyne ilaamisay, dagaalkii ma waxaa ku dhintay 303 wiiloo hawiye ah, soo wada xisaaba dadka qaracay ku dhintay carwaakaasi kulliisa hawiye naqanin. Farmaajo intuu yimid meeqa qaraxa dhacday idegeysta, meeqa qaraxa dhacday tiyaatarka Muqdisho qaraxa ka dhacay tiyaatarka Muqdisho, suuqa weyn meesha la yidhahdo Dharkeele qaraxa ka dhacay, ismiidaamin ah labo, warshada Ninca ka dhacay, wasaaradda Gaashaandhigku ka dhacay, yaa xisaabi kara wuxuu ka dhacay Dirjirka Daason maqaayad kale la qaraxay, meeqaa dhacday? 15 qaraxa farmaajo dhacday, waxaa dhintay 303 wiil oo isku reer ah oo islaami iyo wiilal iska leh. Farmaajo hal maalin qaraxyadaas dhacay kamuusa ka tacsiyeen, asaana dagaalka iclaamiyey, asaana ummadda faray waa la dagaalamayaa yiri, asoo waxba haynin wareersan dad u dagaalamaan haysanin madaxweyneheena dagaal ayuu iclaamiyey. Markaasa ay leedihiin farmaajo kulli waxa u soo haysa waa iskureer iyo qaraabanimo, qaraabakiil lamana waaye mid aqasunaas oo qabiilka kula sheegto farmaajo taageera, waa ducfi facatuugaan u bixiyey facatuug. Qofka markii la qalayo xataa maaragtay in adeerka markii la qalayo waxaa jiro adoo in adeerkiis qof ka tahay adoo lagu qalayo ayuu ku sacbinaya, macnaha wuxuu ku faraxsan yahay in lagu qalo, wuxuu jecel yahay in lagu qalo, wuxuu jecel yahay in lagu dilo. Macnaha ma kala jeclo, ma kala jeclo walaaltinimada iyo wada dhalashada ma qadarinayo. War Bahlaawi maanta yaa jawaab iga sii kara sharciga xilka laga qaaday? War yaa jawaab ii siin kara sharciga xilka lagaga qaaday ninka la yiraahdo Cali Baashe, ninka reer dalal lagu bedelay Caanood? War yaa ii sheegi kara waxa qabiilada Soomaaliyeed ee waaweyn loo beegsanayo, loo dulminayo? Maya, waxbuu kaa soo weerara maya,
adigaa ku kala jibinaa maya baa ku dila waryaa dili jirta adig qofkaa dishintee lagu casaa adiga haddaa qof dishid war ilaahay muxuu dilaa nacas waan gaaba nacas laan gaaba maxaa yeele nacas laan gaaba tahay qofka laangaabka waxaa lagu ogaadaa bootadiisa badan qofka laangaabka ah waxaa lagu ogaadaa aad u booto badan yahay waa ku dilayaa waa ku yeelayaa waa facebooka kaa xiraya war facebooka ma farmaajo aabbiisa iska leh cabdulla adiga cabdullaahi farmaajo wuu dhintee ma fibilkiisa iska leh farmaajo facebooka idaacadihii abuurisay telefishinadii lacag siisay idaacadihii lacag siisay telefishinadii lacag siisay amiin caamira lacag siisay dadkii ocnaa laaluustay wagaaska weli ninka ismaaciil weli wuxuu leeyahay taabid warkiis keen marka taabid waa ka hadlayaa laakiin waxaa idin leeyahay dhegaysta aniga farmaajo qof walboo la socda waxaa u aqaanaa mid iska facaatuuga qof walboo farmaajo xil ugu dhiibo wax uu yahay male wuxuu qabiilku ka dhashay uukuwaryaha mawaxaad ilmaamteen in dowladda la sheegaayo ay ku dhisan tahay nidaamka 4.5 macnaha ma ilmaamteen war dowladda lagu sheegaayo waxay ku dhisan tahay 4.5 waxaa wax qaybsaday daarood oo farmaajo uu ka dhashay hawiye digni mrifle iyo beesha shacad iyo dir haddii hawiye waxa ay lahaayeen aan la siinin waxay xaq u leeyihiin inay mudaaharaadaan odi maxamed xasan xaal la yidhaahdo odi axmed diiri la yidhaahdo wixiya dadkii inay lacag la siiyo dekedda muqdisho 5,000 ay ka qaataan $10,000 la siiyo 20,000 waxaasay ku qanacsayiin hoteelo la dejiyey waxaas ayay ku qanacsan yihiin kuwa maanta dhan waxay ku leeyihiin waxay ku leeyihiin maya maya waxbaa idiin sheegaya hogaada hawiye waa mid ogaada murusade waa curudka hawiye ogaada waxaad ogaataan hawiye sida digri iyo mirifle mid uu u yahay dirna ay mid u tahay daaroodna mid uu yahay ayuu hawiye mid u yahay farmaajo laakiin ogaada hawiye ayuu rabaa inuu kala qaybiyo digri iyo miriflena wuu kala qaybiyey dirna wuu kala qaybiyey daaroodka dhexdiisa xataa inuu kala qaybiyuu rabaa inuu kala qaybiyo farmaajo rabaa marka ninka aad ileedihiin waa madaxweyne ninka aad ileedihiin waa saas aniga runta idiin sheegayaa aniga farmaajo mucaaradan ku ah waa diidanah ninka ugu horeeya siyaasadda farmaajo diidaana ahay oo meel maxfula la soo istaagay inta maanta aad farmaajo aan arkin biri ayay arkaysaa weli lama sheegin fiiri gaafo oo murusado ah maxamed xasan xaamud taliyi booliska oo digni imrifla ah gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaalood abgaal daa-uud ah isaaq daa-uud ah taliyihi asluubta oo maxamed gorgaata ah bashiir goobe meeqo 4 taliyihii milatariga oo dhulbaanta ah miya ma aqaan oo dadii hartiga ah iyo calibaashi oo socda hal qof oo loo sheegay in xilka laga qaaday ma jirto idaacadihi ka maqleen in xilka laga qaaday habeenkii gaafo murusada ay maxamed sheekh xasan waxay la joogeen farmaajo la joogeen farmaajo ayay habeenkii la joogeen oo ay la cashayeen muusan dhihin birita xilka idinka qaadaya inuu tuuto soo labistay ayuu warqad soo qortay xasan cali qeyre u dhiibay wuxuu yidhi akhri warqaddan sidaas si la mid ah ayuu bahlaawi oo nin sacad oo reer balqadlaha xilka kaga qaaday waxaa la yidhi musuqmaasuqaa lagu helay warniyo dulunka intaan la eg war ilaahay dulun ma ogolo dulun ma ogolo gabadhaan uwax la yidhahdo waxay leedahay saaxib dowladda aan taageerno haddaan walaalanahay ubaxay wax baan kuu sheegayaa aniga ma aqaa waqti ay isbedeshay weligaa dowlad taageer ima dhihinaa soo wacdo waxaan ogaado inaysa geysi baa tahay habeen hore leef baa soo gashay ubaxay leef baa soo gashay waxaa tiri daayir cali soo baan la hadlay hebel kalena waan la hadlay waa iga aqbaleen idhegays ubax adaan kula hadlay habeen hore leef baa soo gashay aniga weligii allahay kama wada hadlin qadiyad farmaajo iyo dowlad kama wada hadlin aniga daah cali soo inaan ka wada hadlashay ubax cabdiraxmaan ma aqaan ubax adiga dadkaa caawisaa adiga ra'yiyaa leedahay aniga marnana igama gadmayso siyaasadda farmaajo runtaa kuu sheegaa walaashay waxay soo qoslin adiga ra'yi ma leedahay oo fikir ma leedahay aniga ma taageeraya dowladda farmaajo
وأي قصة السؤال هو كهري أنا كمان عبد اللي جيس وعي أنا هو كجارة كمان دين اللي جيس وعي مثل ما كوشي ولا شيء عديك عديل حوجها اللي جسيو سيد أمين عامر يونيفرسال أو كل العقل اللي ودي بي هذا العقل ترى بيم على إسكات هذا العقل وعرس رجل واسكده إن أنا قد ولقي أنت النور لعيقا مقليس برماجة تاقير سنة جماعة جاستا أشياء ما يسوكو جيرتا جماعة جاستا مقليسا كل اللي جنوا عيدين شيء قاعد تقولنا أنا قا أنت نوله إجابة مقلسة عن فرماجة تغير سلاح ما تغير أي أنا حرسومي والفرماجة سيد محمد سياد برا إن الله بين الله تنصل من حكم الربع أنا قا أنا تبر أمها يا الله بين الله تنصل إن إنه ضل هايستو أنا وحرا ما أنت إن إنه هبرق جذر مدحوين النقض بريت إن أبقى له مدحوين النقض صادم بق إن المرسلين النقض ما أنت كحكت إنه نشي قال مدحوين النقض ما أنت كسحكت قال جعل ما أنت كسي حكت بعدي ما أنت كسي حكت جيلة ما أنت كسي حكت أجوجين ما أنت كسي حي جوجل نبي بابا ما أنت كسي أيان ربع إنه مدعوين هنا قدر ما أنت ضم بهرتي مجرتين عمر محمودة ما أنت ضم عثمان محمودة ما أنت ضم عيسى محمودة ما أنت ضم عيسى خبر يونس خبر جعلة خبر الله دقري مرفلة رحويل ها هوبير إن إحساس مدعوين هنا قدر ربع فرماجنا وحور ربع شانشي تني إن الله مستعان قندرشي أو حسن كلنا معلم من المحاولين من غير ربع فرماجن وحرة إنه اللبي اللي بعد تنصنا وضلك وايستو وأفك ماش وسوت تاع أصو شربوا أول أصو شربيش أنت اللي جين أيو رام دحويين إنه ما يسفديه مدحويين وحرة ربع أصو شربت على غير رأسي في ملكيس يرك وكل شيء إنا مدحتويني حين داب كي قبصانه أو يريدان ها إني سامع إيش عن كم قنين كوي لا تنصنا كل هذا تصنع ودنك هو كم مقنين أنا يا رجال واحد مصر عنيس كل هذا تصنع ده كم مقنين والله أفرت صنع ودنك كم مقنين أفرت تصنع نو سياسة ده واحد كبدل أفرت تصنع هذا دري ودنك إنك كم مقنين ما أنت أذيع مدح وين كل واد وريسا لو تصنع مركز جوكت وريسا لو تصنع مركز جوكت وريسا إلى لو تصنع نجوك جارسين يا ربي متكان شربا وين مدح وين النوع مت كان وخبيال ديست مت كان نائب قبيل با كجرة وحا كجرة ننجع لايس مالي إلهي كينا ما بل حذر كيس اسكو قيمي ما نقول بفرماجة لغيسو قفك مركا تاقيري سيد وحا لغو تاقيرا حذف با لغو تاقيرا وجيد با لغو تاقيرا وحذف فرماجة ما حاكو تاقيرت موادن واي محو موادن كو يهي انتو هدد جوغي سديد ده إن فبراير لدرت براير عليه السلام عليكم السلام قري ما عليه لا يكون وابق ذا وبسيت كاجا جوجل كي ميلور بالعكل وبسيت كاجا وابريد إن جرق إن جرقات دوت كوم والله جرقات دوت كوم وابريد وكم السلام براير عليه السلام إذا جيسته سيشر قريه سيف عيد جيس فرماج محو ودني كويه والفرماج قبيلة صوم على يوكلج على سنة يا إساق داود وأنا منك أبقال وجب بدنا وحيلا مسين وحي هايين يوسف حسين جمعالي ميت كولي لالا جمعالي ديري عبد الله ديري كلي وحي ساخ داود حلكو كقال وحي أغويرا حلكو كقال وحي سعد حلكو كقال وحي شيقال حلكو كقال وحي حوى الله حلكو كقال هل سنبلو شاء أو روينو كشق يستوك ينصد وحي مرسلا انت فعنات حلكو كوالا قالي وحي إقالة جعلا حلكو كوالا قالي انت فعنات وحي بعد عداء حلكو كوالا قالي وحي ججالا حلكو وحسا دول النماء وحسا صومال النماء ور انتو هدو جو موادنك محا عبد الله فرماجو ودني قد عدا ما عبد الله فرماجو نيروبي وعلي وصو نقدي سعودي وعلي وصو نقدي شركه عمان وعلي جامعه العرب وصو نقدي امارات وعلي وصو نقدي ماكو وافر سفر هذا سكبنين شركه جامعه العرب السعوديه ان كينيا شركه جامعه العرب السعوديه كينيا اماراتك وبدي وكسو صحيح هاي بدي يشيس كذي افر أنت بربري وكه الله ياد بوساسو أفر أفر تزملو آلي نكلي يا فرماجو أفر ملا يو آلي أنتوا هاد مدحوينية حدا نروح أسوع ذا إتوبيا حدا نروح أسوع ذا إتوبيا أسوع ذا وسفر كشان إتوبيا وكو آذاي أوكي سيف عيد جيست بربري وحالي الإمارات كي لقى شيء شيس هالشيس كي بربري إساقة جو جسوا مال لان إيه لقى لان إيه الإمارات كا سيد اللوبون بوني إلهها أوجا إلهها يا أوجا إلهي دكدي بربر على قتي دكدي بربر على قتي ما الإلهي كان وحاقب صلاة دكدي بربر على قتي نطق نطق فيري إن لك الهرية إدي شيء يا مانت
dagadii barbara la gatay, dagadii barbara waa la gatay, dagadii barbara waa la iibsaday, waa la gatay, intay ka dhacday imaanada qaatay, dalkii aa qabsaday waa la qabsaday, isaaqa gatay, Soomaalilana gadatay, barbara waa la iibiyey, barbara waa la gatay, boo waa waree, ya Soomaali hey, ya Soomaali hey, barbara la gatay, barbara la boosaaso Cabdulla gaas imaaraadku ka gaday. Arya ka hadli kara war qash hadda meedihii iyo warbaahinta lagu sheegay waa noocaas, warbaahinta lagu sheegay dhan waa noocaas, waa warbaahin la haysta. Hadda hadashadu waxa lagu leeyahay doqon baa tahay, langaab baa tahay, waa waalan tahay, jini ay qabtaa, tug baa tahay, Itoobiya lacag soo siisay, Kenya lacag ka cuntay, imaha hadda ilaaha idinku dhaarshay fiiriya dadka waxyarba idin sheegaya in dadka la qabsaday, aa idin sheegaya dadkan war dad yar baa waxay rabaan warbaahinta inay qabsadeen in adigu hagaanay rabaan war anisa iyo hagta aniga hadda warbaahin leedahay aniga waa kan walaal Facebook aan leeyahay, YouTube aan leeyahay, website 10 website 20 website aan leeyahay, war say amusika taa adiga dakadib boosaasa la gatay id kaali karta malaa islaamiyi halay odiyaashi halay wixii halay oo dhan shib nin aan rabaa inuu jawaabo oo la yiraahdo Mareykanka joogo oo VO u shaqay jiray علي حراري انا وانا وحير عاو شيغو علي حراري وقلو البانتي ظلمي يقو سماعي دي شيغي يا سي شارك رايا علي حراري مالور وحو يري قبر او هنديان اه او سعودي قد دبق اسك سوري دي ايو برنامج وصادو وحو يري واقبني حسن شيخ محمود او كقل سعودي او دبق اسك سوري دي سا عبد الرحمن يبر او اسلاع فيري حاسس شق انتو جوي علي حراره في هذا كترسنا حاسس شق انتو جوي لو ولا ديري رجل مخو كل ديري رجل متقانين عبد الرحمن يبر او اسلا او في هذا مدح كا ايا حاسس ايا وحا شقده كا ايريي وحو شقده كا ايريي علي حراره سفع مقليا علي حراره ايا شقده وحا كا ايريي نن هويه او ليرادو عبد الرحمن يبر او في هذا كشقيه عبد الرحمن يبر مدحيسا ayuu Cali Xaraare wuxuu kula diriray Xasan Sheekh Maxamuud macnaha yabarow maadaama nin waaysla oo abgaala oo hiraaba oo hawiyaha uu yahay maadaama nin hawiya uu yahay yabarow oo ayuu wuxuu kula diriray ninka liraada Cali Xaraare wuxuu kula diriray Xasan Sheekh Maxamuud Xasan intuu joogo dhan wala diriray jiray Xasan Sheekh uu baxay baad Xasan Sheekh madaxweyne ma maanta farmaajo joogo gabar hindi ah ilaahay idinku dhaarsho hindi ah oo dabaq Saudi iska soo tuureyso fiidiyogeeda inuu soo qaato xuri gabadhan Soomaaliyeed aa arurteesi fiirsan ha ka wareegaan arurteesi fiirsan maxay yelay ma gabadhan Soomaaliyeed waxa ka gatay Abdi Shafiic Loof lagu yahay Shafiic Loof barnaamij kaftanka siyaasadda liiraado fi ambu soo gelay kaf garbaashka garbaashka Shafiic Loof oxraabti fiiri gabar gabadhan wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud ayaa in gabadhii Saudiga uu ka galay waay hadda beenta ee buqtiga ee dhibaatada maali ilaahay keena Soomaaliland wax ka sheegay Cali Xaraare wali ma arkay soo buntaan wax ka sheegay soo farmaajo wax ka sheegay ma arkay dadka noocaas ay naqdeen waa sida hadda ana aadii sheegay oo kale dakadii barbare imaaraadka markay la heshiyeen bo wadanka waa la iibsaday imaaraadana qabsaday dakadii boosaasa Cabdulla Gaas bixiyay shib adiga maxaa waxaan waxaan ma Soomaalinima macnaha adiga taada lagama hadli karo kismaayo group ee kooxa qabsatay maalin hore waa taa idii sheegay Axmed Madobe wuxuu soo magacaabay 22 agaasimo guud 20 kamid ah wadaarood 20 kamid ah fiilim waxa ay leedahay qabiil ayaa laga hadlay 22 agaasimo guud ayuu inuu lagu dheero dul u yahay idii sheegay adeerka lagu dheero Islaanti Saare Xaj Xuseen ee Kismaayo haystaan Saare Xaj Xuseen ee lagu dheero ee Cabdiraxmaan dheero inay dulliyihiin idii sheegay Axmed Madobe 22 agaasimo guud wasaaradaha maamulka Jubbaland ayuu soo magacaabay Axmed Madobe 22 kamid ah wadaarood dulmigaas amarku waxay leedihiin adiga ah hadlin aamus aawa gaal jacel aawa shiiqal gaal jacel shiiqal dadka ugu badan hadda koor Jubbaland lagu sheegay waxa jiray heshiis general liqliqata oo saxay iyo Morgan
oo dhigaayo qofka haddii qofka awoodda ugu sarreysa kow hadday noqoto daarood qofka labaad inuu hawiye noqdo. Waxay leedihiin ahallina, waxay leedihiin aamusa, waxyar baa idiin sheegayaa. Gel mudug, gel mudug. Madaxweynaha maamulka galmudug nin hawiyaa naqday, madaxweyne ku-xigeenka waxaa naqday nin daaroodo mariixaana. Si fiican ay maqlayaa, madaxweyne ku-xigeenka galmudug nin daaroodo mariixaana naqday, madaxweynena waxaa naqday nin hawiyaa. Bal waxaa jira idin kale isfiiri is wareysta, madaxweynaha waa hawiye, ku-xigeenkana waxaa naqday daarood. Okay, hawiye waxaa idiin sheegayaa inay dulman yihiin. Jubbaland imaaw, madaxweyne waxaa naqday nin ogaadeen oo kablala oo daarood ah. Ahallin haddii lagu leeyahay waa wareer moogtahay. Axmed Madow baa naqday, madaxweyne ku-xigeen waxaa naqday Maxamuud Siid Aadan oo mariixaan ah, madaxweyne ku-xigeen kalena waxaa naqday Cabdiqaadir lagu dheere oo hawiyaa oo hiraaba oo shiiqaala oo loo bogaa. Fiiriya si fiican maqla, macnaha Jubbaland waxaa ka jirta laba madaxweyne ku-xigeen, midna waa daarood midna waa hawiye, madaxweynihiina waa daarood. Si fiican ay maqal, dhagtaada fur inaad ifahantid isku day. Madaxweynihii waa daarood, ku-xigeenkii waa daarood oo mariixaana, madaxweynihiina waa ogaadeen, ku-xigeenka kale ayaa hawiyaa oo shiiqaala oo lagu dheer mun la yidhaahdo. Dhankan galmudug marka imaadidna, madaxweynihii waa hawiye, ku-xigeenka waa daarood. Maxaa loo sameyn waayay ku-xigeenka labaad oo murashada ah ama dudubla ah? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa yeelay Jubbaland bilowda madaxweyne ku-xigeen ay leedahay, midna waa daarood midna waa hawiye, madaxweynihiina waa daarood. Galmudug madaxweyne waa hawiye, ku-xigeen waa daarood. Maxaa loo sameyn waayay mid kale oo dudubla ah ama murashada ah oo ay ku-xigeen u noqon waayeen daarood iyo hawiye? Ma ii sheegi kartaan? Ani maa qaldan, ani maa waalan, ama cadana laga haysaa marka? Ani maa waalan mis cadana laga haysaa? Dhegayso, Jubbaland aqalkii sare markii la soo xulayay waxaa loo diiday, si fiican dhegayso, waxaa loo diiday qof magac hawiye wato in aqalka sare uu soo galo Jubbaland. Bal fiiri in anigu waalanahay, in anigu waalanahay ama in cadana laga haysaa ay kala fahmi la ah. Fiiri, waxaa la diiday qof daarood ah in Jubbaland uu ka soo galo aqalka sare. Gaal jecel hawiye, qof hawiye ah, gaal jecel waxaa loo diiday hawiyenimo, shiiqaal waxaa loo diiday hawiyenimo, habargeeri waxaa loo diiday hawiyenimo, abgal waxaa loo diiday hawiyenimo. Gaal jecel iyo shiiqaal oo dadka ugu badan oo Jubbaland degaa, waxaa la yidhi hawiye waaye aqalka sare kama soo geli karaan. Haddii Axmed Madobe idaarood ahallina ay leedihiin, ahallina ay leedihiin, fiiriya si fiican dhegayso, waxaa loo diiday aqalka sare inay soo galaan. Dhankan galmudug laba mariixaana kasoo gashay aqalka sare oo daarood ah. Inta Jubbaland waxaa lagula diriray hawiyenimo inay kasoo galaan aqalka sare. Ahallin maxaa u hadli waayey? Xaqa iga maqan, waa ay qabsatay. Haddana waxaad rabtaa inay aamusisid, waa sheekada habeen hore idiin sheegaye. Ninka Faarax Gulaley ah, Ilaahay u naxariista Faarax Gulaley. Faarax Gulaley markuu yiri Maxamed Siyaad Barre, gabadhi Maxamed Siyaad Barre isoo raacay inay dhuusada ay ka fakatay, wuxuu yiri gabadhi Maxamed Siyaad Barre waxay tiri war Faarax nin weyn baa tahay, Faarax xishow. Hadda Faarax ma xishootid miya? Markaas wuxuu yiri dhegayso, adiga aabbahana afku naqabta, adigana ma dabadaa naqabee? Hadda inaad riyaalo gacayso, wallaahi billahi tallaahi la iska yeelin waxaas, wallaahi billahi tallaahi maanta maalintii ma joogno, maanta maalintii ma joogno. Maanta indhaha way noo kala furan yihiin, rag xisaabtama ayaa noo yimid. Habeenka aniga ma seexdo anoo xisaabtamin, habeenka aniga ma seexdo anoo fikirin, habeenki ma seexdo anoo ilaah baa idinku dhaaranayaa, ma seexdo anoo xuquuqda iga maqan saan ku heli lahaa, aan ku fikirin ma seexdo anigaana saan u fikirayo. Maxaad u malaynaysaa rajaashi iga dambayso? Haddaad isleedihiin dadku way baabi'een, dadku ma baabi'in waa nool yihiin. Ogaaw hawiyana waa mid, mana qaadanayno gabadhii farmaajo la qalatay warkay sheegtay hu walaalkeedaas xiro waa gabar hawiye weligeed waxaa ma sixirin. Inta lagu arkay weligeed waxaa ma sixirin, ma jirtaba beena noo sheegtay walaalkeedaa fiican gabadhaa xun, walaalkaa xun, wallahi gabadha xumeen oo billahi isxumeen, ma xuma gabadha abuqorod, maxaa yeelay waa landheere, waa muruusada hawiya. Idin sheegaa walaalyaalow, dulmi iyo waxaad wadaan huhaa waa diidnay, maanta xisaabaa jirta.
maanta waxaa jira maanta waa la xisaabtamaa, meediyaha waa lagu xisaabtamaa. Haddaad isleedahay meediyaha ku horeysaan beena isku sheegteen, anaa kaaga horeeyo meediyaha. Meediyaha adiga anaa kaaga horeeyo. Haddaad 10 Facebook aad samaysatid, qof iyo farmaajaha kureerka ah 10kaaga Facebook midkiiba 100 qofaa kugu jiro, anigana 70,000 qofooda haystaa. Anigana 70,000 qofooda igu jirto, anigana Facebookaaga aad 20 xaba aad samaysatay, qof iyo kureerka farmaajo aad tiin oo daaloodka ah, hadda 100 qofaa kugu jirto Mariyaxaanyo, anigana 70,000 igu jirto. Marka ii diidin inaan hadlo, igu ixtiraam inaan hadlo, aniga kuma caynayo wax xunta ay kuma dhahay, laakiin waa kula xisaabtamaya. Maxaa yeelay in lagula xisaabtamo maanta waxaa keenay sandaladii waddanka idinkaa haaya, idinkaa madaxweynihii ah, idinkaa cadaalad darro sameeyey, idinkaa qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo xalxila, wasiirka dastuurka idinkaa qaatay labo, wasiirkii qorsheynta iskaashiga caalamiga idinkaa qaatay, garsoorka iyo ooqaafta iyo diinta wixii dhan waa wada qaadateen. Marka waxaad leedahay xisaabtamin aakhir. Wallaahi bilaahi talaahi adbaali carabta waxay tiraahdaa idhegeysta, waxaan la hadlayaa reerkan ka dhashay si fiican ay dhegeysta. Carabta waxay tiraahdaa man jadda wajada waman zaraca xasada waa maamaah carbeed, ruuxii dadaala wuu gaaraa. Ruuxii dadaala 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 wuu gaaraa, waa laa shaka oo xarur loo soo tijaabiyey. Ruuxii beer abuurtaana, fadlan sii sheer gareeye, ruuxii beer abuurtaana beertiisa hadhowtu wuu goosanaa. Asaa iska leh, man jadda wajada waman zaraca xasada. Waxaan rabaa reer tolkee farmaajo reerkiisa rabaa inaan wax u sheego. Aakhira adiga ma haysid, anay adiga ilaahay xaggiisa waa u simannahay, anay adiga xag ilaahay waa u simannahay. Iska daa aygu goodinin, aakhiro aygu goodinin, ay dhihin xuquuqdaa ay raysanin. Waxaad iga jaahil bixisaa waxa keenay in Jubbaland madaxweyne uu ka noqdo Ugaadeen, ku-xigeen uu ka noqdo Mariixaan, ku-xigeenka kale Shiiqaal oo Hiraab oo Hawiya la siiyo, galmudugna ay ku dhacday in madaxweyne ay qaataan Hawiye, ku-xigeen hal ku-xigeen la sameeyo oo Mariixaan ah, oo ku-xigeen labaad aan loo sameynin oo murusada ama duble aan loo siin ama Shiiqaal ii sheeg. Waad u diidaaga, waad inta u tiri hal madaxweyne ku-xigeen la sameynaa galmudug, Jubbaland ay tiri hal madaxweyne iyo laba ku-xigeen ayaa la sameynaa, madaxweynahana waa daarood, ku-xigeenkana waa daarood, Hawiyena kan kale leeyihiin. Waxaad ii sheegtaa waxaad u samayseen in Jubbaland, waxaad ii sheegtaan idinka jawaabtaan waxaad u samayseen Jubbaland inaysan aqalka sare kasoo gelin qof Hawiya oo gaal jacayl iyo Shiiqaal Hawiyenimo ay ugu diideen in aqalka sare ay kasoo galaan, halkan galmudugna Mariixaan uu kasoo galay. Iga jaahil bixi waa qaadanaa markaas. Isku day in aanay iga jaahil bixis waxyaalaha qaar. Waxaa iga jaahil bixisaa na'aabka farmaajo uu ku jiro oo keenay in abaanduulihii ciidankoo sacada xilka laga qaado oo lagu bedelo Cabdulaahi Cali Caano, Bahlaawi oo aan waxba sameynin la yiraahdo qiila lagu helo saanbaa lagu helo waxbuu sameeyey, asoo yiriso laba maalin uu joogo xilka laga qaado oo sacada, agaasimihii wasaaradda qorsheynta ninka ahaa oo sacadka ah in xilka laga qaado, ninka eraboorka ka shaqeynaya sacadka ah in xilka laga qaado. Iga jaahil bixi, waxaad iga jaahil bixisaan waxa agoonyaro lafta ka dhasha Cali Mahdi ah lagu diiday in xil la siiyo. Waxaad iga jaahil bixisaa waxa loo dulmiyey Shiiqaal. Waxaad iga jaahil bixisaa waxa duble loo dulmiyey. Waxaad iga jaahil bixisaa waxa gaal jacayl loo dulmiyey. Waxaad ii sheegtaa oo aad iga dhaadhicisaa waxa baal cadayda jeelsas loogu galay. Waxaad ii sheegtaa oo aniga aad iga dhaadhicisaa oo aad ifahansiisaa waxa xawaale xilka ay lahaayeen Sanbalooshi ina Mareykanka keensatay ugu dhiibatay. Waxaad iga dhaadhicisaa farmaajo iyo reerka farmaajow dowladdan xididka ku dhisanay, qaraabo kiilka ku dhisanay aad samayseen. Waxaad ifahansiisaan Soomaaliya intay u wadaan maanta idinka. Waxaad ifahansiisaan reerka farmaajo uu ka dhashow waxaad u necbantihiin oo aad u diidantihiin dadka inay hadlaan, oo qofkii hadlaba aad u leedihiin ur ilaahay laga boqo, ilaahay sana la yeel aakhira. War waxaad ifahansiisaa waxa naagaha iyo islaamaha aad ugu hadalsiisaan mar walba hadla aad u tiraahdaan. Waxaad ifahansiisaan waxa 20 hees iyo 30 hees loo soo qaaday
oo leeyahay farmaajo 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 leeyahay bal reerka farmaajo u ka dhasho ilaah baa idinku dhaarshay intaas hadda aansiisaan anigu waa aamusayaa maxaa keenaya maanta maxamed siyaada soo noolaaday maxaa keenaya farmaajo in soddon hayska badan dad reerkiisa ay usoo qaadaan oo fanaaniin ah maxaa keena ma fahamsiin kartaa maxaa keena xuquuqdii aniga aan lahaa inaan waayo maxaa keena in jubbaland jubbaland in laba madaxweyne ku xigeen madaxweynihiina daarad uu noqdo labadii ku xigeenna midna daarad uu noqdo midna hawiye u noqdo galmudugna madaxweyne hal ku xigeen oo hawiye daarad loo kala sameeyo waxba qeyl ima haysto waxba jawaab ima haysto waxay iladaa qabiilka iska dhaaf maxaad ku dhaafaa qabiilka waxaad ifahansiisaan waxa digil iyo mirifla loo dhibaateynayo loo caburinayo waxaad ifahansiisaan waxa digil iyo mirifla xuquuqooda lagu diidan yahay waxaad ifahansiisaan waxa dekada berbere markii imaaraadka heshiiska lala galay dadka ka qaylisiiyey oo loo qayliyo la yidhi imaaraada waddanka qabsaday markii boosaaso loo saxiixayna loo aamusay jawaabahaas markaa isiisaan aniga qabiil waa joojinayaa dekadi berbere markii imaaraadka loo saxiixay oo imaaraadka heshiiska lala galay wixii loo wada qayliyey waa wareey waa wareeyaa soomaaliya hee imaaraadana gatee am cabdiqaadir waa ku salaamaya injineerka am cabdiqaadir abwandeeq inaad arkaad inuu ku salaamayaa waxaa u jeedaa boqorka qabyaaladiid abti baan u ahay boqorka qabyaaladiid waa nin aad u qadiyad fiican abti ilaahay ha ku xifdi insha allah dhammaantii kumantiyadu aqrinaya si sheergareey waxa loo yidhi waa wareey soomaaliya imaaraadkiiana gatee imaaraadkiiana gatee dalkii la qabsay oo markii cabdiweligaas dekadda boosaaso uu saxiixay loo wada aamusay ifahansii iga dhacdhacsii fahmi waa ku salaamayaa adigana walaashay macan ifahansiiya wax jawaaba uma haysaan marka wax jawaaba oo aad u haysaan ma jirto marka ii ogolaada marka aniga inaan hadlo oo maalin walba aan idhaahdo hawiye waa dad fiican waa gob waa nasab waa dad dulqaad badan hoggaanka ku fiican xorriyadda hadalka aaminsan hal in la hadlo ogol inaan dhaho ii ogolaada digil iyo mirifle waa dad fiican oo nasab ah oo gob ah gob gob dhashay samaroon waa qabiilka ugu jeclaa dhulbahanta dhulbahantaha waa jeclaa dhulbahantaha waa dad siyaasadooda ee aada u fiican tahay wasangeligana wuu fiican yahay harti dhammaan weyd urniyo reerkan hadda wallaahi labada reer oo aad ku qaldaysaan cumar cabdirashiid reerka uu ka dhashay waa gob ee reerkan farmaajo u ka dhashow ninkan farmaajo haddaad qabanina waxaa la yidhi qof walboo socda tol buu leeyahay aniga tol baan leeyahay reer baan leeyahay reerkayga maanta waxa hadday isku yimaadaan idhahaan allaha alla ma yahay siyaasaddan wax ka bedel saan wax u qeybi waa inaan yeelaa waryaa reerka farmaajo ka dhashow farmaajo la hadla u sheega inuu joojiya naceebka qabiilka war waxaad ileedihiin farmaajo waaa war idinka farmaajo idinka dhasho kursi uu ku fadhiyo waa kursi daarood oo mariixaan ah hadda cumar cabdirashiid maanta hadduu ahaan lahaa nin gob buu ahaan lahaa oo wallahi cumar cabdirashiid bilaash baa lagula diraray maxaa yeele cumar cabdirashiid waxaa lahay badda kota farmaajo hadda badda gadanayo dekadii boosaasuu ka aamusay la saxiixay tii berberuu ka aamusay kismaayuu hadda soo siiyey imaaraadka in sidaa laga qodo wax laga baaro baddiiuu heshiiskeeda uhuru kenyaata u saxiixay war cumar cabdirashiidaa gob ah nasab ahaa aabiis cabdirashiid cali salamaa kuwaa midkaan aabiis mana naqaanba yeesu nogu yimi war cumar cabdirashiid wax dhaama ma jirin ogaada laba sano kadib afartan sano horta xisbigan daalood ah talada wuu dhammaysanayaa ayakaa xaq u leh inay wax hogaamiyaan laakiin tokadan buntlan baa ka keenaynaa madaxweynaha laba sano kadib farmaajo laba sano haystaa bilaash waxba aan ku qarin farmaajo afar sano madaxweyne naqanayo hadduu farmaajo afar sano madaxweyne noqdo anigana dib dambe uma hadlaayo laba sano hadduu farmaajo si nabada u dhammaysto waxay ka dambeeyen inaan hadlo laguma ogo ilaahu hadda hadla maxaan ku dhaartaa oo wallaahi laba sano hadduu farmaajo dhammaysto wixii ka dambeeyo aniga wax hadal ah iguma ogeydiin waa iska aamusayaa caawa warkayga meel ku qor maxamdeeq waa ku salaamayaa ugaaska saleebaan sii sheergareeya videogaala sii sheergareeya farmaajo haddii laba sano oo dhalatay dhammaatay haddii maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo madaxweyne u noqdo anigu waa aamusayaa maxaa yeele ma naqanaya laba sano anaa ogtaas ilaahay idinkiis farmaajo laba sano meeshuu ku wareeraa baq bu cis bu meesha dhibka badan ninkaan waa nin madax fudud gidiiyaal buu ku socdaa adiga saad u malaynaysaan maa ninkaan fahad yaasiin heblow heblow kale ayaa iska maamusha war waa ninka maanta taliyaha nabad sugida sanbalowsha ka dhigay war waa ninka maanta dadka xilku ka qaadaya xataa uusan u fiirin war xasan sheekh maxamuud fiiriya dadka inay kala nasabsan yihiin xasan sheekh maxamuud markuu madaxweyne naqday tarsanaa guddoomiyaha gobolka ahaa laba sanuu sii joogo guddoomiyaha gobolka banaadir tarsan ahaa xilka muuse ka qaadin war ninkan shalay yimid guddoomiyihii gobolka banaadir taliyihii nabad sugidda taliyihii asluubta taliyihii booliiska hal mar xilka wada qaaday weligeed ma dhicin adduunka
meelaha kale ay ma jirto, warma dagaal lagu jiraa yuu la dagaalama ninkan maareeyihii dekedda, maareeyihii olveria, guddoomiyihii gobolka banaadir, taliyihii booliska, taliyihii nabad sugidda, taliyihii milatariga, abaanduulihii, maareeyihii dekedda, maareeyihii elaboorka, todoba qofood oo xilal muhiim u hal mar xil ka wada qaaday yuu la diriraa ninkan fudeydkiisa, yuu la dagaalama ma fiirinaysaan? Macnaha mar walba muwaadin uu idin yahay wadani abti, macnaha hadduu asa wadani kuu yahay, aniga waxaa wadani ii ah xasan sheekh maxamuud ii shariif. Xasan sheekh maxamuud xafidullah aan leeyahay maanta, shariif sheekh axmed xafidullah, haya ninkan wuxuu ku dheelayay adib wadani uu ku yahay oo muwaadin oo qatar ah oo mucallim ah oo xariif ah oo nin mucallim ah oo hadda eklas, anina waxaa muwaadin ii ah wadani ii ah. Ilaahu jenaal aydiid kuu naxariiso, jenaal caan farax aydi, ilaah kuu naxariiso, hadda calimahdi hadduu duqoobay moogtiin cambi ikro, ilaah cumrigaaga dheere. Yaa muuse suudiye la xow wuxuu yidhi hadday bir naqatana waa lala shaqeyna, hadday bac naqatana waa la bujiha, hadday bac naqatana waa la bujiha, hadday bir naqatana waa lala shaqeeyaha. Wallahi sitan bir naqanayn ilaahay idinkiis farmaajo bir naqda cid u noolaanaysa malah, dhammaantii qoortu idinka wada jaraya. Maxaa yeelay ninkan qaabku wax u wado waa qaab qaldan, reerka uu ka dhashayna qaab qaldan ay ku socdaan, aamusay ku leeyihiin. War ilaahay ka baq, war miyaad ilaahay ka baqayn inuu aakhira ka seen, war miyaad dad lahayn, war dad waa leenahay, dadna waa ka dhalan, waana kaa dad badannahay, anaga kaa dad badan, ma adigaa dad lehba, ma soo wacanahay, maxaad leedahay mala adiga kaaga uu kuu waalan yahay. Ha war hebel maad laaldishid, war daba casr maxaa ku dhacay, maad hadda wuu waalan yahay, hadda anakana waa waalan lahay, marka nagata ilaahay ku waale, kaaga kuu waalan. Ruxa ma idiin sheegaa waraa, ruma rabtaan, ruma rabtaan Soomaali maxamedey, dadkan in laiska dhaciyo wax kuleeyihiin, in laiska dhaciyo afka, hadda dagaal anaga kuma baaqaya, laakiin afka laiskaga dhaciyo, afka afkaagadaa iska leh, qoraalo soo qor, farmaajo wax ka sheeg, sharbihiisa weyn wax ka sheeg, sharbihiisa weyn, sharba weyne. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين ويرنا محمد صلى الله عليه وسلم. ما حد اي شيء اديق. ما حاول عاقل انا كبقاي. هذني كان شرباه وين انا الا ذا اي شيء. ورث وقفك اسد تقمي يتقي معه وقبيال ديست قبيال دلا ما في عنه. قبيلك هو عادي. حتى السنه كم مقطع شربيسه انت صلي. فان كيس يفوديت كيس. ما حاول مركو حي الا ذا عاقل كبقي انت كبقي انت كبقي انت كبقي. ما حي تبعث. انا امير المؤمنين وحكى شيء. قف اسو عير نيو ساس ما ساس ما ساس ما وضيع الله وضيع الرسول واولي الامر منكم ويروير الله سبحانه وتعالى ساس ويرو ده حد واي هي اولي الامر منكم الله ويريم خور عيان دايسك وان تنازعتم في شيء فردوه الى الله ورسوله فردوه الى الله ورسوله الى راعي حد وضيع الله وضيع الرسول الله اضيع رسولك اضيع واولي الامر منكم اولي الامر جنا وان ايسك لا أمر قاطع ولا قدم بيها لكن إلهي محوراعي وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله حتى ضح سكو قبطان إلهي يسون لنا محمد صلى الله عليه وسلم النقض حتى أو علم ذي قيلنا الملاها با با لا يا مسلم هذا قبيلة كده جو حي هو المربان هو المربان محل قوة ضيع عقفك خوك مكمل قطع السنة دي ورطة ولي أرك صلى الله عليه وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ما لا أركن raxmiidi sheega qabyaaladda iyo qabiilka. Qabiilka waa iska caadi, qofka qabiilka waa lagu aqoonsanaa, laakiin waxa xun xun waa qabyaaladda. Qabyaalad yaa wada macnaha wada mise madaxweynaha wada? Qabyaalad waxaa wada madaxweynaha. Qabyaalad qofka wada waa madaxweynaha. Qabyaaladda qofka ka shaqeynaya waa farmaaje. Aniga qabyaalad kama shaqeynaya, aniga waxaa taaganahay war xuquuq baa iga maqane, xuquuqda la siiyo, war wax baa farmaaje, qabiil buu wadaa, qabiil buu duulaan ku yahay, saan buu samaynaya. Hadda war dadka loo sinaado, aniga intaan ka hadlayo waa intaas, intaan ka hadlayo waa intaas, waa inaan isla fahannaa. Waxaan leeyahay waqti aad idiin wacnaado, waxaan idiin rajaynaya dhammaantiin guul. Waxaan leeyahay ilaahay aad idiin xifdiyo, ilaahayna aad idiin barakeeyo. Fadlan sii sheer gareeya videoga. Waxaan rajaynayaa farmaajo iyo tiimkiisa oo fashal fashal iyo fudeydka fudeydka inuu ilaahay waqti ugu dhameeyo, uusan waqtigiisa gaarin, fudeyd asoo fudfudud in ummadda dhan ay wada aragto. Maanta waxaan ku faraxsanahay boqolkiiba 78 in dadka ay ogaadeen farmaajo wuxuu yahay. Waxaana rajaynayaa ilaahay idinkiis, ilaahay subxaanahu watacaala, aan ka baryayaa in fudeydka farmaajo iyo beentiisa iyo rubaayadiisa iyo qabyaaladda ku jirta in la arko. Ayaan rajaynayaa ilaahay idinkiis,
in farmaajo qabyaaladiista yahay in ummadda ay wada aragto in madaxweynaheena uusan qabiilada qaar uusan jeclayn uusan hore u soconin nidaamka inuu wax ka bedelo uusan rabin inay aragtiin waqtiga idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan sii sheer gareeya.